أفر غفو ريدا يا مانته كده وعمل شيل قاريو كده عي مجال ده برعه حلو صعدة الله هدور شدة قلها ديجا عنك وكاسو مانته ولا روسيا سيدك ودري وحنا شيل كان قاريو مانته كده عي برتمها مجال ده برعه ودوع سكي مي كدي مركي أي جديد كسيل حال يسوح نبين ميت كم إذا شدة كهالبولة هاي مجال ده برعه إسلام مركان وشيل كاس اللي هي يسكو دع أفر كتر سن جديد ككها وقلها مجال ده برعه وحنا إذا مدى بوليس كي مسؤولين تقبل كاتوك ديرو يجو maanta yimi gaaray goobta uu ka dhacay shilkani gaari ayaa sheegay inay ka xuyeen shilkani gaari iyo waliba qaabka ay xilligan ururada siyaasadda ee Soomaaliland magaalada Burco gudaheeda uga isticmaalayaan gaadiidka isla markaana ay dad rayiga u saarayaan kuwaas oo jididka cadeedi ka dhigay halka qaar koodna ay ku marayaan wadooyinka xawaaraha u sareeya waxaana arintaasii ka hadlay balsaab ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf oo wax leeyahay waliba tariyo ku xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Dalab Xandule waxaana uga digay urada iyo xisbiyada Soomaaliland inay ku kacaan talaabooyinkan oo kale halka shirka ka dhacay tani markii uu bilaabay ololaha doorashada golaha deegaanka ee Soomaaliland ayaa gudaha magaalada Burco ururada siyaasadda oo iyagu muujinayo cududooda taageero iyo waliba sida ay u kasban lahaayeen bulshada gobolka ay isticmaalayaan gaadiid aad u tiro badan kuwaas oo xilligan keenaya shilal badan waxaana shilkani maanta uu ahaa shilka ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Burco tan iyo markii ay bilaabeen ololaha doorashada golaha deegaanka ee Soomaaliland Maxamed Awad Maxamed شبكة عالمي جود وين نيوز برا